Moktai Bulshoi Busharada and Kusido Aku Bayanche Kamero Kamero Hukusomari Wahabin Kasamar Kahargay say William Fanaka Karnigani Mohammed Saeed Abdi BK Omar Kania Wihilian Daliarada Naftod Hurayasha Medalayasha Iuli Bahalgamayashi gave to win Kasokate Bram Chkila the Gal and Kakabialada ee uu fanaanku ku soo maray gobolada Soomaaliland fanaanka maxamed bk habeenka tarow jacaylka jacaylka muxuu ka yiri laba dhaxal ku muranta dhalashada ilowde laba dhaqan wadaagto kalgacayl dhex yaala miyay miyay kala dhaqaaqaan waa hagaag laba dhaxal ku muranta dhalashada ilowde laba dhaqan wadaagto kalgacayl dhex yaala miyay kala dhaqaaqaan labada halku murata dalashada ilaawe labada qan wada go'dal gacay dhixyal miyey kala dhaqaaqa lumaha xariiqi sida dhool laacan ku duganayaa kuma dhaafi karayo dhammayseeyi adduunyada adanka dhusugaya hadda sidaad igu dheertahay hadda anna igu dhowdahay hadda soo dhowrta geeliyo ala kama bixiye bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin ilaahi baa mahadle aad baan salaamaya taageerayaasheeda meel kasta joogan waxaan leeyahay noo soo dhawaada nala eega waxaan sidno masha Allah ciisiye sharaf ku noolaada waxa taagan dhinacyadeeda waa niman aad dalka wax badan u soo qabtay masha Allah oo tuur la dagaalankii qabyaalada ila qaaday saaxiib aad u qaaliya oo kabaradii iyo DG-gi isugu jira xagga aan kaga soo bilaabo waa Joker waa Ambe waa Maxamedid waa Saad Ahmed Cali Beeyo Fahad Kari guuliyo gobnimaan idin leeyahay masha Allah iyo in kale oo naga maqanba innamada waxaan u qabanayaa show waxaan ku qabanayaa bartaan taaganahay Mango Garden hotelka hudalada in oran karnaa reer Soomaaliland meel kasta joogtaan wayna u timaadaan innamada si niyad fiican u helaan maadaama ay dalka oo dhan soo mareen oo ay ila qaaday la dagaalanka qabyaalada maxan baa weydiinayaa su'aash aan baa waqtiyada kugu darnay intaan tuurka mareen waxay ugu darnay markay ciirgaabo gaadhay weliba dalku kala fog yahay isma gaari karo joker baan kelmad weydiinaya maxaa kuugu farxad badnaa meesha maxaad kala soo kulantay jacayl lama ka soo yeelatay bal ii sheeg may salaagisi dalmar baan soo noqday dalmar qaar aanan dalka ka arkin ma ku faraxsantay mar kale inay turkii soo marno oo dhigtay saar waxaan leeyahay dhalinyarada kale ee reer Soomaaliya sida aan anagu garab aan isku garab taaganahay aan u leenahay hiil iyo haween hiil boo waxaan ugu taaganahay ee qabyaalada ha la dagaalanno waxaan jecelahay dhalinyarada Soomaaliland oo dhan inay garab galaan ay gurubareen oo sameeyaan aan gobolada oo dhan ay nagala soo shaqeeyaan reer Soomaaliland waxaan leeyahay na karaameeya saan idin karaameynay masha Allah inadaan ahayga niyad jabina tigidada waxaad ka helaysaan sida caadiga ahayd internetka ka goosanaysaan online-ka waa meeshaad joogto gobol kasta joogo waxaad ka helaysaa hudheelka hudheelada Mango waxaad ka helaysaa summer time ku soo yaaca waxa dhinac walba ka dhigay oo maalgeliyey oo niyadda noo kaawadeeyey oo na tiiriyey shirkadda aan baxday lis masha Allah habeenkaana waxaad kala kulmaysaa adoo fadhiya oo ciyaaray dancanahagana cabbiisa masha Allah aad boo mahadsantiin xisiya sharafku noolaada inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan karaysan maye wabu ku riyaqa inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan karaysan maye wabu ku riyaqa haddaad raalli iga noqon raqdaydan markaanku raxmaay ugu iman rugtiine iyagoo carfigii culaygii laba yeelaan arriga walis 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 walisan arjabin walis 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 walisan
kolka aad ciyaartaan ama kelinimo dareentaan waxaad ka baraysaan aan aha koon kan ugu qaalisan ee kulli la isku wada raacay hada waalis aanaha tirtira furqaha tirki calo shay karaan cudurku ma fufu aanaha tirtira waalis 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 inta waxay idin dheer ma sha Allah si aan idinku faafahiyo waa show heesa cusub iyo heesi hore mid walba aan qaadaya fanaaniinta inta hargeysa joogtana waxa jecelan laha inay nagala soo qayb galaan ay noo yimaadaan inta waxa ku dheer ka mayro wixii ku soo maray kelmaddaas markaan fasilo si walba ay u qaadaan dadku taraag bay soo mareen nimadani dar Ilaahay bay u baxeen meel kasta waad dareemi kartaa gaariga markaad socoto raf baad dareemaysaa habaas baa afka gaagalaya say nimadu ugu maydhaan wixii ka soo baxay meesha baan magaca dirtii ugu bixiyay meel kasta aad joogtaan waa show la isku arkay saacada dheeraadana waynu qaadanaynaa waa 17ka bisha maalinta khamiista habeenka jimcuhu soo galayo show maahay waa dabaalanaynaa caanina waynu cabaynaa duu maasantiin anigoo raxmay kalgacay rasmiya kubadiyo qalbiga kugu rigrigo sida ramasgeel ku raadiyo raadkaaga kuga anigoo raxmay kalgacay rasmiya kubadiyo qalbiga kugu rigrigo sida ramasgeel ku raadiyo raadkaaga kuga haddii aad rukale u riyaaqdayo mida raaqtayaal aad ka roortayo cod geed ku taal mankaagu rabo haddii aad rukale u riyaaqdayo mida raaqtayaal aad ka roortayo